halkani waa beerta banaadir ee magaalada muqdisho waana mid ka mid a goobaha loo soo dalxiis ka tago maalmaha ciidda iyo munaasibaduhu ay jiraan dadka halkan ku sugan ayaan kala qayb qaadanaynaa munaasibadda ciidda si ay hambalyo ugu diraan qoysaskooda iyo ehladooda asxaabtooda iyo dadkooda magacaygu waa xayli xarsi barre inti muuqayga iyo magacayga taqaan waxaan leeyahay ciid mubaarak walaalayaal soo dhowaada ilaahay ciiddan iddeeda kale khayr iyo baraaqo barashaa nagu gaarsiiyo in sha allah waddankan nabad allah nooga dhigo waana salaamayaa walaal asalaamu calaykumhaahaa xaqiiqatan waxaan la iidaya ciyaalkaygan maanta la iidaya oon wataa maasha allah iidihii hore ciyaalkayga lama iidi jirin laakiin maanta ciyaalkaygan la iidaa insha allah saas ayay iga duwan tahay ciidaha kale bismillah magacay waa sucaad siciid cali waxaa ku noola magaalada muqdisho maanta waxaa joognaa beerta banaadir aa usoo wadna caruurta taasoo ugu faa'iidaysanayna farxadda ciidda iyo farxadda caruurteena beerta waxay noo haysaa agab qurux badan ee caruurteenu ku faraxsan yihiin ayagana naga wada dalbadeen mid walba wuxuu leeyahay beertana gee beerta banaadir waa meel aad iyo aad u qurux badan aad u wanaagsan kastamarkana waxaa loo soo dhaweeyaa si qurux badan aad iyo aadaan ugu faraxsannaa maanta caruurteennana sidoo kale haa wallahi dabcan aad iyo aad waayo anig ciidihii hore meel maba soo aadi jirin ciiddaan leeba soo baxay ciiddaanna waa soo baxay waxaa imaada meel qurux badan caruurteydii aniga waa ku wada faraxsannahay maanta waxaa usoo dalxiisnay beerta banaadir ee magaalada muqdisho aad iyo aad si aad waalidiinteeda meel walba ay joogaan nabadii barwaaqo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu magaceegu waxa waaye haaruun cabdinaasir cali halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muslimiin muuqa iyo magacayga inta taqaanaba waxaan ka mid ahay kaamiramaanyada beerta banaadir ama magaalada muqdisho sidoo kale ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan maxaa leeyahy kullu caam waantum bikhayr waa maalintii labaad ee ciidulfitra annaga waxaan leeyahay nabad ku ciida si nabad leh ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo allahan ugu gaarsiiyo waan idin salaam insha allah wallaahi sidaa filaayo aad iyo aad u iga duwan yahay sababtoo ah waxyaabo badana isbedelay ilaahay kuma darnaadee goobihii dalxiisku ay bateen ummaddii maasha allah nabaddii waa sii kordhaysaa ilaahay anuu sii badyaa jeclaalaha magacay waa cadnaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ciid mubaarak waxaa salaamayaa ayeydeeda daynila joogto hooyadeed macan walaasha waxaa salaam u dirayaa walaashay oo joogto yurub waxaan salaam u dirayaa eedaday kulli ciddeeda dhan soomaali dhan waa salaamayaa kulli caam waantum bikhayr aadan caydiid iyo cabdifataax maxamed rooble somnews t v magaalada muqdisho